السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كسر دوادا جروب كدر ودا جروب أتباعي كذا ما علينا كسر دوادا أنتي نادح منين كسر برتي. ما شاء الله ما شاء الله. هذا رأي لو يرجع موضوع جرب حقوقه يعني مع عساد وجديد وجروب الله وطلع قلي إن شاء الله إن شاء الله هدو لا يرادو ورأيي يسي قرشها كدمي إنه يهي xaaladaha adag ee aan ku jirno dharka dhalinyaro ahaan khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed in insha Allah haduu la yiraahdo looga haqabtiri doono marka soo dhawaada baad ma igno cilnaya insha Allah runtii markii laga hadlo dhalinyaro waa hanti wadan walba uu ku faano waa cid kaliya ilaahay ku yiraahdo haddii wax la yiraahdo hal la bedelo haddii la yiraahdo wax la qabto haddii la yiraahdo wax la alifo haddii la yiraahdo ma sha Allah dhibaato umad ku jirto ha ka baxdo sida la ogyahay taariikhda sida xaaladda hadda aan taaganahay wax walba aan aragno cid horseedka oo hermuudka ka ah waa dhalinyaro dib hadda u jilcana taariikhdu mar hadda ummad muslimaan ah diinta maanta aan ku naaloonayno oo sida qabowgaan ku baranno وما شاء الله علماءنا نسوق جارسيين أسأل كيدو وحي دوننا دافية كلا جيي أي كلا هجاجيي أي وكلا صفري لا يرى مسلمين هاي والنبي قرب كيس استاج أي قدام بوحي ودحيين سيدي تمنجر إلا دور الصدنجر ده ما بطنه كرنيسة وكذا يرى مسلمين هاي ما شاء الله haddee markii la yiraahdo taariikhda hadda la taagay aan heerkay dhalinyaro ka gaarsiisantay waa ognahay rag baa waxaa la hayaa guryaha abooda iyagoo joogo garaashada dhexdooda inay wax ka soo saareen ayagoo dhalinyaro ah waa taariikhda hadda aan joogno yaa ugu horeeya ninka caanka ah taqaaniin Bill Gates dhalinyaro ah markuu shirkadiisa furanayay guriga aabihiisu ku noolaa garaash wax ku alifay ninka hadda application-ka badana aan isticmaalno iskugu imaano Facebook waa dhalinyaro da'da hadda uu jiro waa 30 jir waa marka qaasatan markii la fiiriyo dhalinyaro ahaanteena Soomaaliyeed waxa dunida naga reebay ee hoos noo dhigay ee nala daadacay oo waxyaabo badan ee ugu horeedo ilaa duu ku roon yahay midda annaga shakhsi ahaan dhalinyarana haysato ah cudur daar dii la yiraahdo waxa la qabto maya maanta ma geli kare biriyan qabanaya hadduu ilaahay yiraahdo biri baan u dhigayaa biri ma dhamaato dunida waxaan lagu dhaafo waa ficil ma sha Allah haddaan filayo groupkan hadda aan abuuray waxaan ugu talagalay markaan insha Allah sharxo dad badan waxay dhihi doonaan aniga fikirka waan hay waa sax qof walba waa ku wada jira baahidu way jirtaa waana loo lahayaa dhalinyaraan wadanahay laakiin ilaahay wuxuu qadaray inaan aniga ficilka la imaan wax cusub baan hadda aan alifayo oo wax anaga dhan qalbigeena ka wada guuxayo oo wax anaga dhan nagu wada jiro ma sha Allah dan dhalinyaro nahay cudurku waana wada haya dhibaatadu wayna wada haysaa waa wada fikirina dhammaan baahida ka jirana haysto wuxuu rajaynayaa inuu shaqeysto reerkiisa hormariyo ma sha Allah nafsidiisa hormariyo deegaankiisa hormariyo haddii ummadda Soomaaliyeed ka dhex muuqdo dunida ka dhex muuqdo marka dhalinyaradan leeyahay caqabado badan aan haysto markii la fiiriyo ummadda Soomaaliyeed boqolkiiba 75 xooggeedu waa dhalinyaro boqolkiiba 75 xooggeedu waa dhalinyaro markii boqolkiiba 100 loo qeybiyo 25 waxay noqotay wixii dhalinyaro ka badan dhalinyaro markaan leeyahay dadku badan dhalinyaro erayga isku qaldaan dhalinyaro markaan leeyahay macnaheedu maaha wiilal kaliya ama rag kaliya dhalinyaro labii dhadig waa iskugu jiraan wiil iyo gabar rag iyo dumar inta waa iskugu jiraan oo markuu waxa laga wadaa dhalinyaro dadku badanaa da'doodu u dhaxeeyo 15 sano ilaa 30 sano wadamada qaar waxay dhahaan 14 sano ilaa 25 sano wadamada qaarna waxay dhahaan 14 sano ilaa 35 sano ama 34 sano hadba wadan wuxuu qaataa laakiin badanaa isku geey 14 sano ilaa 30 sano inta u dhaxeeyo da'da markay u dhaxeeyo waxa la yiraahdaa dhalinyaro markii la yiraahdana waxay iska kooban tahay labada dhinac ee bini'aadamku ka kooban yahay lab iyo dhadig marka dhalinyaradaynu dhammaanteen ra'yi waa naga wada buuxa oo wada horumarsanahay
ما شاء الله حوجي ودكن وانها marka asbaabta insha Allah iciladaha jiray ay kamid tahay sababta aan groupkan u abuurnay ee u asaasnay muhiimadda jirtaa waxay tahay in la isku sheego wadanku shaqo la'aan daran ka jirta gabi ahaanba ummadda Soomaaliyeed hadaan damacdid adigoo jaamiciya ama soo bartay farsamo soo bartay ama secondary ka soo baxay caaboon ama ilaa duuru yahay magaalo kale Soomaaliyeed ka tagay magaalo kale Soomaaliyeed tagay u baahan inuu shaqeysto kuma diyaarsana system ah shaqo si fudud ku heli karto haddii ay noqoto inaad shaqo heshid waxay noqonee inaad ku daba fiishid oday ree hebel ah waxa dhalinyarada badan dhamaanteen ka wada cararno waxay tahay in lagu neelab garay la yiraahdo oday hebel ah shaqo geeyay qabiilo shaqo ku helay oo waxa anaga dhan ka wada cararno badanana waa ku raadin mana lagu helin maba lagu helayaba because odayga naftirkiisa ku wado ayaa wuxuu wataaba 100 mashruuc iyo shuruudo badan wada ka bixi karin marka insha Allah dhibaatada jirtay ka mid tahay ee na haysata xaaladda hadda aan ku sugannahay asbaabahan groupkan u abuurnay ka mid tahay in insha Allah xubnuhu markuu dhameystirmo laga niqaasho laga wada hadlo hal jiha loo bixiyo anagoo isticmaalayno Facebook iyo aaladaha badan aan isticmaalno iyadoo la dhigay qof walba wareeda waqtigaaga soo qoor xarun hebel no adoo mobilkaaga ku jiro qadkaaga ku jiro meeshaas un baa commentigaaga iyo sidii wax kula tahay ka soo dhiibayda hadda wixii markii la naqaasho jihan noqotane wixii aan isku sheegnay jihan baa isku loo bixi doonaa ilaa hore loo yiri gacmooda jilb wax ku gooyaan markaan ismuujino dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan rajeynayaa inay insha Allah ila garab istaagi doonaan qodobka ugu muhiimsan in loo aasaasay groupkan waxay tahay dabcan wala odogyahay dhalinyarada Soomaaliyeed badan isku dayday fikir qurxoon oo ma sha Allah anaga dhan wada anfacaya qofkii keenana anfacaya insha Allah deegaanadan kulana anfacaya wadankiina wax u leh ama deegaanada Soomaaliyeed hada markaan wadanka yiraahdo dadka qaar ay xanaaqi doon war waxaan ka wadaa dhulalka aan deganahay afka Kenya afka Ethiopia inta u dhaxeeya Djibouti uma Soomaaliyeed aanu Soomaali ma kala qaadin uma Soomaaliyeed aan iri marka dhalinyaradeedii inta ku soo biirta meeshan ee afka ku wada hadasha duu la yiraahdo nin walba wuxuu doonaha aaminsanaado meeshuu doono deegaana u qaato ee duu la yiraahdo dhibaatada neesta waxay tahay markii la yiraahdo maalgashi niman jeebla weynayaala iyo shirkado waaweyn joogo markaad raayigaaga ula tagtid oo isku daydid adoo waliba oday dhabarka uu ka riixayo oday hebel wato oo uu ninka u yaqaano shirkadda iskale ku geeyay ayaa waxa dhaceedo in aan laga siinin kambanigii adiga u soo dhididay waqtiga aad geliday percentage fiican inaad ka helin ama laga qaato ra'yigii laga xado lagu raa iska bax way dhacdo dhalinyaro badan hayr ay ku dhacday sida Muqdisho maanta laga sheego badanaa dhalinyaro badan waxa ku dhacday in ba aysan bacalaf u yeelanba inay ra'yigooda sii wataan oo kan jibaan oo waxa lagu kalifay arday semester 8 ka baxaya ama semester kii ugu dambeeyay jaamacadda maraya ee qalin jibin raba ee ku fakiray inuu safro tahriiba xaaladaha wadanka ka mid ah because wuxuu og yahay haduu soo qalin jibiyo inuu wuxuu soo bartay oo shaqo ku helaynin haduu ku raadina uu wada hebel hoostagaya haduu dhalinyaro isku aadisto ra'yi keensadane in laga xaday ama niijo badan ay jirto marka waxaan siri balaalleeyahay groupkan isku imaada Facebook wala wada isticmaalay aalada wada isticmaalna aan isku ra'yi dhaafsiisano wax buu soo baxay hadii ra'yiga la isku dhaafsiyo insha Allah asbaaba loo asaasay kamid tahay groupkan ma sha Allah hadee group markii la yiraahdane ama ururhaada ama hay'adaha la yiraahdo ama wax walba la qaban la yiraahdo asadka ugu muhiimsan ama hantida ugu muhiimsan uu leeyahay waxay tahay inuu helo xubne insha Allah tiro xubne ah ee hadaf group walba hadafka loo asama wax walba loo qabanay wax loo asaas waxay tahay dadkii wixii qaban lahaa la helaa marka waxaan rajaynaynaa gruubyada badan hadad booqato waxaad arkaysaa 500 oo kun oo qofood 600 oo kun oo qofood milyan qofood inay ku jirto maanta dhan laga hadlayo waxaan la aqoon fanaan hebel waa maxuma ayadana ee qabiil hebel deegaan hebel hebel calan laga hadlayo marka hadii la yiraahdo wax anaga noo danaan ka wada hadalnane umaleema in dad loo weynaa marka waxaan rajaynayaa dadka hadda ku jiro inay la sii share gareyn doonaan qofba qofku isleeyahay Allah soo qabo wuxuu ka maqlay groupka ku soo biiray
soo wada gala kusoo aruura aan ka wada hadalno waa wax loo wada dhan yahay wax aniga iyo tiimkaan abuurnay ku gaaryaha ma jirto waa waxaan u wada dhannahay kusoo wada biira nin walba ra'yigiisa meesha ha la yimaado hanagu soo kordhiyo xubnaha kusoo daro qof walba qofku ku wadaajin karaa soo wadaajiyo waxaan rajaynaynaa tirada guud hadda iska qabsanay waa 300 oo kun waxaan rajaynaynaa in ka badan gaari doono insha Allah way dhici kartaa ka yar inay noqoto way dhici kartaa ka badan inaan gaarno because waxa dhici kartaba hadda مثلا aan ra'yiga waa sheegay waxaan niri gurubaan abuurnay looga hadlay baahidaas nin baa wuxuu dhigi doona alla ilaa ra'yigaas ugu taagnaa meeshii la rabay inuu garab istaago igu xoojiyo ilaa cid ka xigta ma lahe ayuu wuxuu asna iga garab abuurnay group kale ma xuma ha abuurto laakiin ina anaga tafaraaruq kala noqono oo xoogeeni u kala weeqno waxa ka qurux badan inaan hal meel isku wada jeesano xoogeena hal meel isku geeyno isku canaanano isku tala darsano isku jahan noqono maadaama aan dhalinyaranahay kulay nin walba stage kan ma sii joogi doonee dhalinyar ahaanta waa laga wada bixi doonaa bal markii aan duqowno insha Allah noo noqoto waxaan diyaarsano qurux badanee hadda aan isku sii tababarno inaan dad wada shaqay karnaa nahay insha Allah mustaqbalka sidoo noqon doon ilaah baa og laakiin waxay noqon doontaa mid annaga aan musawiro doono quruxsan doono xoogeena isku geeyno waxaan rajaynaa qaabkan wax wada in la fahmi doono insha Allah qodobkan meesha ku qoran been maahan horta wax walba u jeedi dunida maanta aan ku noolnahay markii laga soo tago hadafka koowaad ee baalka asadka ugu miinsan oo dadku iskama shaqay karaan haddii aysan hantiyeen waayo midna tusaale u soo qaad haddii la yiraahdo shirkad yar la abuuray xubnihii dadka ka tirsanaa shirkad yar ilaa ku run yahay ra'yigooda isku keen loo abuuray waxay u baahan dhaqaale ku shaqaysiiyaan dhaqaale ay ku abuuraan dhaqaale ku shaqaysiiyaan that's why loo leeyahay lacagtu waa shayga ugu muhiimsan ee lagu dhaqaaleysiiyaa ama loogu mira dhaliyaa ganacsi waxaan rajaynayaa in la fahmay wax kale uma soo qaadan inaan xogaan ka taabto halkaas markaan u tago qodobka xasaasiga ah ee badan la yiraahdo maalgashiga dad badan waxay isleeyihiin war haddaan ganacsi keensano sidee lagu maalgelinayaa qaabkee lagu helaa insha Allah hadda qodobka ugu miinsan oo qaadan doono waa soo sheegi doonaa groupka loo asaas laakiin maalgashi markii la yiraahdo qaybo badan ay jirto hadda aniga afaran soo qaata meesha igu qoran qaybta ugu horeyso qaybaha aan soo qaadan aan sheego مثلا ra'yi ganacsiga haystaa tiimkii isku soo dabaridatay kooxdii haysataa waxa ka maqan dhaqaalo badanaa dadku dhaqaalaha qaybta koowaad waxay tahay inay ayaga lacag ay save gareysteen ama deen ku soo qaateen ama asxaabtooda iyo familkeyga ay ka soo qaateen waa step koowaad kuma soo darin oo qof walba intuu u sameeyo laakiin afartan waa afarta hadda maanta dunida aan ku noolnahay ee wadamada hormaray ee badanaa isticmaalaan qaasatan Mareykanka waayo Mareykan waxaad maqleedahay haddaad baartay xaaladiisa maalinkii kaliya waxaa laga yaabaa intaasoo kun u business in la abuuro oo hadda abuurmayo shirkadaha hadda abuurmayo cusub oo hor leh oo weligaad arkinba laga yaabaa 300 kun ama 3,500 ka badan oo business ama meherad in la abuuro kaba soo qaad haddii 2,000 oo meherad yoomiyan oo cusub laga abuuro deegaano Soomaaliyeed imise dhalinyaro ayaa shaqo ka heli karta imise guri ayaa insha Allah masruufkooda iyo dabkooda shidmaya imise dhalinyaro ayaa isdhigi karta alla ilaahay dhulka aan deganahay waa dhul lagu barwaaqi karo oo ka joogi doonto qurbuhu inay aaday ka cararto deegaanadan ku noolaa waan aragnay badaan aragnay galay iyo duruufahan aan ognahay marnay wax badan because dadku kulama ay wax soo saaraan doontii dadka u shaqaaleysiin hadaa rabtid in adeerka ay kuwa kula dhashay shaqaaleysiin waa dad Soomaaliyeed culays baa kabtay culays meesha ka taagna abaabiiday because hadda 3 qofood oo kale company aad abuurtay 10 qofood oo ka koobay 10 qofood oo shaqaaleysiin haddii 7 qofood ay Soomaali noqoto 3 qofna ajnabi noqoto wax weyn aad bedeshay because dadaad meherad u sameeyay ha ahaadaan qabiilkaaga ha ahaadaan kula dhashaan ama ha ahaadaan asxaabtaada waa waxba soo kordhis laakiin haddii maskaxdaada iyo aqoontaadiba aad ka niijabtay inaad waddanka gelid oo dhaqaalihii lagu maalgelin aad haysanba oo isleeyahay kuga jaa wareesanto meel aad u raacdaysan oo ka cararayid waddan kale aad aaday
asaa kaa faa'iidaysanaya because dadku badanaa markay inta ka tagaan waddankii ama deegaanadan ku nool ka tagaan waddamada kala tagaan waxbay noqdaan qaarkood siyaasiyiinay noqdaan qaarkood fanaaniinay noqdaan qaarkood ciyaaryahanay noqdaan qaarkood saynisyahanay noqdaan soomaali badan waxaa arkayda saynisyahano maanta dowladda soo saara qaarkood waxaa laga yaabaa inay la yaabisi waa baari karta waa soo helaysin rag badan oo shirkado waaweyn u shaqeeya jiro iyo dumar badan oo wax soo saara garanaydaa dhaqaatiir badan aan leenahay dunida ka shaqeeya waddankii waxaa laga yaabaa markay dhaqaatiirtiina joogin aan qiimo loo yeelin ama asiga naftarkiisaba qiimo isku yeelin oo shilinka uu qaadanayo u fiiriyo garanaydaa marka ma igaha inaan dhaqaatiirta xoogaa daba kaco laakiin waxyaabaha jira iga sheegayaa marka insha allah maskaxdii iyo wixii yaala la ordinay bal aan sal dhiganno oo annaga aan iskugu geyno talada iyo xoogaba insha allah marka aan gudubto qodobka ugu horeeya horta 4 qodob uu ka kooban yahay oo ah venture capital angel ama angel investors qabbo qosoodo doona ugu dhawaaqo seed investors at crowdfunding 4taas qodob ayaan isleeyahay ayaa ugu muhiimsan qodobka ugu horeeyaan ku hormarayaa oo ah venture capital hadaa maqashid waa hanti si gaara loo leeyahay ee loogu talagalay in lagu maalgeliyo ganacsiyada ugubka ah ee markaas bilaabmaya ee markaa la hal abuuraya ee hadda xaaladooda ay taagan tahay in la abuuro iyo wuxuu maalgeliyaa oo loogu talagalay hantidan dadka iska leh ama bangiyada iskugu tagay ama shirkadaha isku tagay ee venture capitalka la yiraahdo ee hantida gaarka loo leeyahay leh ee maalgelinaya ganacsiga startup-ka baalka kaliya ma maalgeliyaan ganacsi hadda abuurmaya waxay kaloo maalgeliyaan laba shirkadoo hore u jirta markay isku biirayaan ganacsiyo hore u jiray ayaa waxaa laga yaabaa inay suuq xumo ku dhacday inay isku biiraan way dhacdaa ganacsiyo badanaa isku biiray tusaale waxaa usoo qaadan kartaa hadda muqdisho kale shirkado badan waxaa jiray oo korontada soo saari jiray waa isku wada tageen oo badankooda waxay iskugu tageen beeko shirkadda hadda hormuud ay maamusho shirkad kale ka horeedo oo ceelasha markii la joogay Soomaali hebelka camal ma aqaan hadda magacii waa ii gambiyay ay iskugu tageen ceelashii waxaan maqlayay in ayagana shirkad gooni iskugu tageen sanad warkii runay been wuxuu ma aqaan xaqiiq u bahayo marka shirkaduhu markay isku tagaan oo emergent isku noqdaan hal shirkad wada qaataan ayagana way maalgeliyaan qoladan venture capitalka ayagoo ay ka rajeynayaan in ganacsigan uu noqonayo ganacsi wax ku ool leh ee mustaqbalka hantida ay geliyeen laba jibaarkooda ay ka heli doonaan insha allah midka labaad oo ah angel investor waxaa la yiraahdaa kii hore ka yara gedisan yahayo asigu waa shakhsiyaad midalan shakhsi ganacsada ah waa network isku imaadan dad ganacsata oo hanti leh ayaa waxay iskugu imaanayaan network ah ganacsiga hadda Mareykan ka jira weli waa maqli kartiin angel investor uu jira marka waa dad iskugu tago bareefad ah oo shakhsiyaal ah oo group ah meel iskugu imaadeen ra'yi ula tagayda ayagaad hor dhigeeda waa su'aalo ka weydiinayaan wax badan laga weydiinaya waa kugu maalgelinaya insha Allah hadii ra'yigaaga ay ku qanceen waa qayb kamid ah asigana qaybaha insha Allah duu la yiraahdo maalgashiga kamid ah ayagoo qof walba uu ka qaadanayo percentage uu ku yeelanayo company-ga oo ownership ah markii maalgashiga lagu heshiina bartiba iyadoo la taagan yahay badanaana waxay bixiyaan lacagaha startup-ka ah ee company-ga marka horeba lagu bilaabayaba insha Allah midkaan xiga asigu waxaa la yiraahdaa seed money or seed investors waxaa laga wadaa ra'yigaaga markuu waraaqa taagan yahay oo ra'yi uu yahayba ganacsigaaga oo aadan wax product aada soo saarin ama prototype aada soo saarin tusaale haddii shirkad dhar ay tahay oo ra'yigaaga shirkad dhar yahay oo aadan soo saarin dhar tusaale ah oo la arko tangible qaabka u sameeyay oo soo saarin oo ra'yi taagan tahay oo wixii paper ay taagin qoran yihiin dadka maalgeliya waxa loo yaqaan seed investors waa nooc kamid ah ayagana waa jira Mareykanka badanaa laga helaa iyo wadamada horumaray waana ugubka markuu businesska bilaabu yahay hor ay maalgeliyaan ayana insha Allah waa dadka ugu badanaa saas uma xoogana laakiin waa jiraan qayb businesska kamid dad raadiyaaba jiraba wadankeena laakiin male saddexdaas wadankeena male wuxuu leeyahay midka ugu horeeyaan jeclay inuu leeyahay oo ah venture capital oo shirkado waaweyn isku tagay qodobka ugu miisan oo rajeynayo in xooga aan saari doono oo qaasatan dadka groupkan xubnaha loogu talagalay markay ku soo biiraan haduu la yiraahdo la isla gaari doono ku kabi doono duruufaha hortaagan sida ugu fududna ay tahay
waa qodobkan anfici doona. waxaa la yidhahdaa crowd funding. waa un lacag yar oo ay ka baxeedo shaqsigii. markaan shaqsigii leeyahay aniga iyo adiga iyo dad badan oo groupkan iska tirsan markaan iskugu imaano oo qof walba uu dhiibo tusaale ahaan $1 aniga marka iga baxda $1 waxaa laga yaabaa agtiina iswax weyn ka ahayn, laakiin markii aniga adiga iyo qof kale iyo dad badan oo aan iskugu imaano isku daraan ee qiimo xajmi la noqoto, dadkii xubnaha ka tirsanayna businesskii ay la imaadeen dadkii loo cayimay masaaro la yiraahdo aleel raa'igaas businesskaas lagu maalgeliyana ama taski noocaas ama baahi noocaas jirtay ha lagu daboolo markii la yiraahdana ay meel weyn ka soo bixi karto. tusaale iska dheh $1 la iska aruuriyay $10,000 noqotay. $10,000 imise business ay abuuri kartaa. waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u baahan yihiin business ra'yi inay hayaan $2,000 ku kacayo, kuwa waxaa laga yaabaa $1,000 ku kacayo, kuwa $3,000 ku kacayo, kuwa $10,000 ku kacayo, kuwa ka badan ku kacayo. marka qofkii inuu baxo shirkad heblaayo u taga ama bangi heblaayo u taga ee ra'yigiisa ula taga ee maanta dhalinyaro ah ee la aadaya ee rajeynaya in lagu maalgelinayo ma jiro, because wuxuu og yahay rag badan oo ka horreeya isku dayay oo odayaal isticmaaleen inay la fadhiisteen. maybe hadda waxaa laga yaabaa in qaarkood ay ku guuleystaan, aniga xogtaas waana ma maqal. dhalinyaro inta loo maalgeliyey ee ganacsigooda u shaqeynaya anigu ma maqal, laakiin xogta badan aan maqlay waxaan maqlay dhalinyaro badan insha allah oo inta ra'yi la tagay laga dhacay. marka haddii jiraan ila soo sheer gareeyo insha allah dhar badan oo ku guuleystay waa wax wanaagsan, waa bilaab. dunida dhanna waa soo martay in dabamaradan ay la qaadsadaan. marka annaga waxaan rajaynaynaa maadaamaan xubno hadda cusub isku imaanayna nahay, dhalinyaro badan nahay, duruuftiina na haysato, horumarkiina uu taagay, dunidana wax badan ka hooseyno, because annagoo ku mashquulsanay enerjigeena ku bixinay meelo aan lagu talagelin. siyaasad waa gaari doontaa, oday noqo markaas siyaasad ku bir, laakiin dhalinyaraad tahay waa barata siyaasad, waa jecesha hamigaaga gal. laakiin annaga dhan xoogeen hadduu siyaasad wada noqdo waa wareer, because wadankii siyaasad keliya maaha, deegaanadan ku noolnahay siyaasad keliya horumar uma ah. ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dad hal-abuuro ganacsata ah, dad wax soo saara, ilaahay hadduu kuu roon yahay warshado soo saara, ilaahay hadduu kuu roon yahay kheyraadka dhulka dahan, ilaahay hadduu kuu roon yahay xoolaha aan haysano, hantidaan haysano, because ganacsigu markuu bato waxaa fududaanaydo in dadku si fudud ay wax ku iibsan karaan. maxaa kalifay dad badan oo Soomaaliyeed inay ka nijabaan inaan wadanka isa ka heli karin waxay u baahan yihiin. masha Allah hadduu magaalada tusaale haddaan usoo qaato magaalada Muqdisho, koley aan hadda magaalada Muqdisho ka soo jeedaa, badanaan deegaanada kala aqoon u malay dadkii joogaa koley ila sheekeeyay daroodo. magaalada Muqdisho waxaan maqlayay in warshado badan oo tartan xoogan oo warshado ka bilaab warshado yariisa. waxaan maqlay tii yogurt ka soo saartay in taalo ilaa dukureeya tii jiingada in la keeni doono haddaan hore loo keenin, tii bacda waa taalay iyo caagadaha, warshadii cabitaanka soo saareeda waa taalaa, wax badan waa iska soo socdaan. marka ilma adeeryaalow haddaan seexseexanno ma sugumeeda baashu annagoo fiiraynayna dhaafeeda oon la soo taagan alleela haddii maalgeshi la heli lahaa oo maalgeshiga naga dhisnaan lahaa waxbaan la imaan lahayn. baashu saas ma ahan, ila badanaa jiro laisku maalgeliyo. baashu waxay tahay in laysku yimaado, la niqaasho, dhalinyaraa la yahay, wixii ra'yiga laysku daro. ra'yigii kugu jira haddaad meel la fadhiisatid walaalow adaad la dhimanayda god la gelaysid. marka the reason haddaan aniga marka groupkan hadda aan ku fakirayo haddaan muddan haye runtii, laakiin aakhirkii aan go'aansaday inaan soo bandhigo, haddaan inta la fadhiisto qof kalena uusan la imaan, anaga dhan ilaa waan wada haynaa groupkii waa nagu wada taagan yahay wixii in la abuuro, oo qofkeena uusan ficil sameyn dartilaa ka dhaqaaqi meedo wax soo kordhaya male. garanaydaa cabsidan baas waxay baaba'ee markaan isku imaano wax isku darno oon wax isku dayno, wixii ayadoo la isku dayinaa la kala baqooyaaba. garanaydaa marka ha la isku taladarsado insha Allah. waxaan rajaynayaa crowdfunding aan usoo noqdo. marka waa qayb ka mid a maalgashiga, ayadoo mashruuc qof la yimid dad badan oo tirada ka batay ee maalgelin qof walbana u dhiibaya amoontii yaroo jeebkiisa waxba u dhimaynin. isla garanay lacag yaroo jeebkaaga waxba u dhimaynin oo adiga xataa koob shaaha
ama qada yarood ku socon lahayd maanta iska baajada ama faakihaysiad ku aadi lahayd iga raali noqdaya badanaa tusaale muqdisho usoo qaadana because deegaanada kale aqoon uma lihi garanaydaa tusaale usoo qaado liido dadaa waxay ku aadaan faakihaysi iskaga aadaan garanaydaa waa sax nafta inaa u raaxaysido soo hawo bedelatid maanta o dhan waxbarashaa ku jirtay ama waa shaqaynayday howl baad ku mashquulsaneed yaa inaad soo hawo bedelatid igamaha inaan eedeynayo dadkaas soo hawo bedesha soo caweeya waxaan ka wadaa lacag badan oo waxaa jirto maalaayacni nooga baxda garanaydaa marka $1 ama wixii ka yar ama $1 bar ama $1 wax weyn oo jeebkaaga waxba u dhimaynin markii 100,000 oo qofood ama 300,000 oo qofood meel iskugu timaado isku dartaa 100 business ama 50 business ama 50 meherad lagu soo saara oo kiiba iska dheh haday ugu yartahay 25 qofood laga shaqaaleysiiya imisa qofooda shaqo helayda imisa meherad ayaa furmi doonta maxaase iska bedeli doona dhulalka aan ku noolnahay ganacsi markii la yiraahdo wax badan because waxa isbedelaya ilaa ku run yahay iibsigii wax iibsanayna waxa isbedelaya insha Allah haduu la yiraahdo noloshayni qaabkan u noolnahay مثلا haddaan maanta ku noolnahay guryo laga sameeyay jiingad iyo dhoobo qaarkood magaalada waa ka jiraan weli waxa laga yaabaa haddii ganacsiga uu bato oo dhalinyaradu hal abuur ay bataan oo dad shaqeeya dad ganacsi abuuray ay noqoto ninkii jiingada ku noolaa biri fila wuxuu taageeraa ilaahay xaalkeed ogyahay been ma oo wax xaqiiqa garanayda yaa wax weyn lagaaga dhigin dadkan Facebook sameeyeen biilgeediyo waxay isku dayeen ta meel fadhiisteen ee wax isku dayeen la imaadeen baahidoodii excuse kuma baabiin cudurdaar yaa igu maalgelinayay maxaa iyo meelsa gelinay wixii waa niyeesteen waana isku dayeen insha Allah dukuru yahay boqolaalka milyan oo wadankooda u dhashay kaliya isku mahaleynay waxay isku haleynayeen intaas oo bilyan qof oo dunida ku nool inay wax gaarsiiyaan waa gaarsiin annagana waxaan kari la'nahay inaan magaalooyinka aan ku noolnahay iyo eeridan ku noolnahay inaan isku wadaarsano ganacsi aan ka abuurno meherada oo aan weliba noloshayna horumarino hadda mid ogaada xooggan ma sii taagnaanayo quruxdan iyo wajigan dhalaalaya iyo maskaxdan freshka ah oo hadda leedahay because markay cirro ka soo baxdo yaa waxaad noqonaydaa odagii yiri waagaan tala hayay dad maanan haynin barigan dad hayana tala ma haynin saas bay noqon doontaa marka bahashu hadda dad caaboon ee raba inay horumar sameeyaan ayaan u wada badannahay garanaydaa ishu maqan waxay tahay maalgashi hadda dad isku filan aan noqono maalgashi yaanan bangi iyo oda dhaqaale leh iyo hebel yaan la isku halaynin iyo shirkad iyo maamul iyo siyaasi iyo balaayo jinniye aan isku tagno waa karnaa inaan awoodno inaan sameynay annagaan jeebkeena ka baxsano annaga aan abuurno annaga aan isku ceeb qarsanno annaga dhalinyarana ah intaanan 10 sano ama 5 sano nooga dhiman dhalinyarnimada aan wax ka bedelno walaalayaal waa hubaa insha Allah dhalinyaro badan oo idinka mid ah in wax idinka guuxayaan hadda groupkana si qurux badan ugu soo dhawaad doontiin insha Allah markaan u soo gudubno frameka groupka dhanba groupku wuxuu noqonayaa xubno admin ah ee nolo baalki qaab shaqeynta iyo qaabka loo waday groupka insha Allah haduu la yiraahdo howlwadeyntiisa kala wadi doona insha Allah qaarkood hadda waa joogaan in badan oo idinka hadda idinku soo biiri doonaan insha Allah waa lidinka xulo doonaa haduu Ilaahay yiraahdo marka xubnuhu wuxuu u kala baxayaa xubno ra'yi la imaanaya haddayse ra'yi la imaanin kulay kuwan annaga heeno already hadda noo qoran ayaan soo bandhigi doonaa insha Allah iyo annagoo dhan oo xubnihii groupka wada ah ee jeebkeena nin walba wixii aan waxba u dhimeynin adeeroo nasadaada waxba ka baqiiline lacagta yartoo $1 aad bixinaysid yaa waa wax u nasadaada u qaad tusaalaan ku soo qaado waxa isleedahay hadda baahi waxa ku heedo waxbarasho ilaan badan dhalinyaradu hadda waxbarasho la wada baahan yahay nin walba wuxuu rajeenayaa inuu iska dhiso farsamo gacan aqoon uu is yiraahdo bari ilaah haduu yiraahdo wax ku qabso tusaale u soo qaad marka dawlad yiraahdo waxa u baahatay inaad baratid luqad ama English ha ama Carabi ha ama luqad kale ha ama waxa u baahatay iskuul tayasan oo aad ka baratid web designing ama computer wixii la xiriira
ama caafimaad adigii ma taqaani meel ores meesha koowaad kugu soo dhacdo waxay noqonaysaa ama Turkiga aadaa ama Uganda aadaa ama Kenya aadaa ama Hindiya aadaa ama wadan hebel u aadaa garanayda maskaxdaada kuma soo dhacsana war qof dhalinyaro oo walaalka oo area ku nooshahay ayaa wuxuu yaqaanaa qaabkii uu ku xalin lahaa baahida kuweyse ilaa haddaad maqashay business waa baahi problem la xalinayo waa cilad la xalinayo waa cilad dhibaato jirto adiga iyo anigana haysato ayaa problem uu xalinayo qof business ka dhigtay مثلا qofkeena hadda dibadda jira iyo keena gudaha jira inay si fudud ku wada hiririyaan ayagoona shirkad lacag badan uga bixin because waxaan isticmaalnaa Facebook Ninbas WhatsApp Instagram Snapchat aalado badan ku wada xiriirno oo halow ku niraano aynagoo isticmaalayno internet garanayda yaa xaliyay dad baa inta fadhiisteen application dunida dhan la iskaga wada xiriiri kara sameeyay markaas adigana ku baashaalayda ku raaxaysanayda si fudud asxaabtaada kula sheekaysanayda dad buuntid reer hebel ku caynayda hadaa ratid gabar islaameed wax uga sheegay hadaa ratid nin islaam wax uga sheegay ma garanayda hadaa ratid cashar ku dhiibayda hadaa ratid wax wanaagsan ku gudbinayda hadaa ratid ganacsiga ku soo bandhigada qaarkeen hada ganacsiga leeyahay ku soo bandhigan ma sha Allah waa arka quruxdooda garanayda marka dad baa inta u fadhiisteen problemkii ku haystay xaliyay garanayda marka ganacsi dad maqashid baahi ku haysatay oo ah inaad iskuul wax tayeysan wax ka baratid waxa laga yaabaa xubnaha dad ku jiraan inay yaqaaniin qaabkii ku xalin lahayn laakiin ay ka dhimataa dhaqaale marka nusdoor adiga laga qaaday oo xaasnimo aad meel la fadhiisatay iskuulkii aad rabtay haduu ku dhaafo ka war bahasha quur haddaad la jeebka aad quurinne hadduu talada soo quur meel lagugu deeyahay male garanayda ku soo dhawow waqtigan waa uu tagaya dhalinyarnimadan iyo dhaldhalaalkan aad haysatay caafimaadkan ma sii joogay walaalo oday baa noqonayda aabaad noqonayda hooyaad noqonayda ayeeyaad noqonayda wax u baad bulshada ka noqonayda haddaadan godba gelinba garanayda caafimaadkan hadda haystid ma sii jirayo inta aan nool nahay oo hadda waliba aan dhalinyarnahay nashaadkan maskaxdeena freshka tahay xoogeena iyo muruqeena iyo dhaldhalaalkeena iyo wajigeena iftiimayaan u jeedno alla leh baahida iyo waxaan haystaan wax ka bedelno garanayda wixii waana wada heedaaye jihadii aan wada dhaqaaqi lahayn waa keenee hal isla garab istaago insha Allah hadduu ilaa yiraahdo wixii su'aalo la qabane waa iska weydiin doonaa insha Allah hadda in walba ra'yigaaga soo gudbi cid ka xigta male soo share garay waxaan rajeynayaa videogan hadduu ilaa yiraahdo inaan ku xiji doono form yar oo survey ah oon ciddii ay ka go'an tahay ay isku soo diiwaangelin doonto oon ku heli doono iimayladoodii xogtii lagala wada xiriiri lahaa waa ciddii rajaynayda waxa aan soo sheegay ilaa waa wax jiro dhulalkeena ka jiro qaasatan haddaan Soomaali nahay dal iyo dibadba ama deegaan aan si u dhaho gudaha iyo dibaddaba wasal haddaan dadka qaar xanaaqi doono Djibouti qofka ka soo jeeda oo dal gooniya garanayda marka haddaan iraano dal iyo dibadba marka dadka qaar baa dhihin doona alla ilaa anaga isku deegaana kala gudsan ka wada waa runtii deegaana kala gudsan ka wada imaan ma garanayda anu Muqdisho ka imaaday ma sha Allah soo dhawaada adiguna magaalo kale ka timisan rajeynayo qof Soomaali baa dal Soomaaliyan isku keen wada keentay baasho aan wadaagno isku tala darsano garanayda haday dunidii PayPal iyo adduun la timaaday rag baa yaqaano sidii loo sameeyo software xalli kara baahideena laakiin dhaqaaluhu ka baqan yahay bahashu yaa la kala baqin groupka xubnaha soo badiya xubnuhu markuu bato ayaan waxaan ka discuss kareen doonaa hadduu ilaahay yiraahdo sidii loo aruurin lahaa ra'yiyaasha qof walba uu hayay maalgelintii qaabkii lagu sii lahaa ficil aan la imaano warka aan leeyahay wuxuu yahay aan ficil la imaano waana rajeynaa inuu si qurux badan noogu socon doono formkaasna insha Allah waxaan rajeynaa inaan uusan ka dambeyn doonin videogan wax badan hadda midna ha iloobina share garee invite garee soo dhaweeya dadka ku soo aruuriya yaan la kala xasdin laabta la isku furo siyaasi ma tihid Soomaaliya tahay dhalinyaro tahay baahiya ku hayso in walba dana wado magaca ka raac groupka marka ku soo buurisid dan wadaag waa magacu garanayda dan baan isku keentay dantan isku keentay maaha nin walba inuu yiraahdo warreehi balaansiin kuga war haddaad meel istaagtid lagu yiraahdo tusaale cabdi ama caasha hadii lagu yiraahdo
aakhirkaaga un odayaad ku baabashubane adigan hadda maanta taagan 100 sano hadda kadiba qabiilaad noqonaydaa marka qabiilka laguu sheegaya wax xun lagaaga dhigine waa abtiriskaagi ee wuxuu wax xun ku noqday markii la isku ficlo la isku jaaxideeyay ma garanaydaa waana midda la diidan yahay litacaarafu waa la yiri la iskuma diidana maasha allah ergo qabiilka yaan la isku xumeynin ee waxaan u soo qaatay waxay tahay dhalinyaro waxa idinka guuxaya ee wanaaga ah aan wadaagno oo isku tala darsanno soo dhawaada maasha allah waxaan rajeynayaa in si qurux badan ugu socon doonto maasha allah